labaatanka bisha aan aynu ku guda jirno waxaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya ka furmi doona shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka kaasoo ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka soomaaliya shirkaas waxaa garwadeyn ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble haddaba shirkaasi muxuu kaga duwnaan doonaa shirarkii hore ee ka dhacay teendhada afisiyooni waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda oo la hadlay telefishinka shabelle shirkan shirar badan baa ka horreeyey laga yaabo shirarkii ka horreeyey maadaama inay sistam ahaan iyo wanaag ahaan iyo isku ma-aansho ahaan iyo inay shirarkii hore macnaa arday hata dhaqaalihii lagu bixinayay inay ka yar fiicnaadaan kana fikirkiisa waa laga yaabaa oo dee dhariiggii kuwii hore ay sii mareen sii mar waa laga yaabaa taas kolley ilaahay baan ka magagalnay taan waa suurgal bay noqon karaysaa mudda kale waxaa weyna soomaalida dee waxaa aad u jeceshahay qof kastaba inay tifiga iska yar daawda nimanka mucaaradiinta laga yaabaa inay dee ra-iisul wasaaraha ay ku ixtiraamano wax alla waxayba dee xaaladaasay dhib ku keenayna ra-iisul wasaaraha dartiis inay u dulqaatano oo waxay oo xumaanna i xaaladaas ay tabanayeen inayoo dee dhuftoo dib u laqaan waa laga yaabaa oo ra-iisul wasaaraha ay ku raacan taasna waa ka soo baxi karaysaa waxaa kale ka soo bixi karaya waa xaaladaasay oo shaksiga bini aadanka aan ku fikirin oo ilaahay unba wato oo wanaagyaalena inay ka soo baxaan waa laga yaaba laakiin waxaa aad u sii rajaynaynaa inayoo tanazul iyo isugalbaxaranaan iyo galbafuran inay muslimiinta soomaaliyeed gaar ahaan dee madaxda soomaaliya ilaahay dee oo bogood burcad isku maray ayaa ilaahay ka rajayn doonaa insha allahu tacaala khayraad u maanfelin doonaa insha allah shirka labaatanka waa mid dan u ah mustaqbalka jamhuuriyadda saddexaad wuxuuna ku yimid waaqicaa keenay iyo wixii dhacaayay benihii la soo dhaafay wuxuu mudan yahay wuxuu mudnaanayaa wuxuu mudan yahay inuu noqdo mid la waafajiyo rabitaanka dadka gobolkan deggan waxaan ugu baaqayaa in la garto waaqica in qarnigii 21aad la joogo inaan waxba caburid iyo dana gaara iyo rabitaan meel gaaban laga arkaay aan waxna lagu maamuli karin in qolo walba ay garato in qarnigii 21aad rubciisii koowaad la sii maraayo in dadka gobolkan ay yihiin dad dimuqraadiyiina oo u bisil dimuqraadiyadda ra-iisul wasaaraha loo dhegnugnaado oo la maqlo aan lana khilaafin si uu doorashada loo ballansan yahay oo u gaarsiiyo marka waxaan ka codsanayaa u baaqayaa musharaxiinta iyo gobollada inay gobollada siciidani iyo ninka la yidhaaha xamadoobe inaysan ballantaan ayada ah aysan ka bixin haddii ay ballantaan ka baxaan waxaan nagu ballan ah shacabka soomaaliyeed oo isku duuban oo mid ah inay ka hortegi doonaan insha allah kolley sidaanu ku maqalnay ra-iisul wasaaruhuna ku baaqay waxaa jira 20-ka bisha may in shir weyne ay iskugu imanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ka dhici doono caasimadda muqdisho shirkaa waxaa laga filanayaa maadaama shirarkii hore caqabado badan ku gudboonaayeen iyo waxa weeye xaalado adag oo ay soo mareen shirarkii hore kan inuu kii hore ka duwanaado oo laysku soo dhowaado shuruudihii iyo waxyaabihii markaa hore laysku haysteen ee laga heshiiyo miiska wada hadalka in laysugu yimaado wixii lagu kala duwan yahayna markaa laga wada hadlo halkaa laga hambaqaado si dalka doorasho loo gaarsiiyo doorasho nabdoon oo xor iyo xalaalana u dhaca shacabkan ayaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay isu tanaasulaan islamarkaana ay u turaan shacabka iyo qaranka soomaaliyeed safiix ismaan cabdulleh shabelle t v magaalada muqdisho wangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier